وايو وايو وانا نغا حليمو وانا بضاني نغا فر البابك حليمو ولا لسكور اما او احمد نو كل سودا سكور انا احمد سيد هذا السلام عليكم ساك بوقشا ايان اسكو سو راعني سو ما فيعلين ادكو واد ما هاد سنتين ولا لي ملائكتو اني سو بوقته هرو سو غدبو سو سودا بل ايغا ورن اننكي iyey reerka xaalkiisa walaal aad buu fiican yahay dhaqtarkana wax laga yaabo maanta gelinka dambe inuu ka soo baxo ma sha Allah waa war lagu farxsiraade ma dhaqtarkii baa go'aamiyay in laga soo saaro ha walaal imika socodka uu karaya laakin baxnaana yar buu baahan yahay in la baxnaaniyo insha Allah marka laga soo saaro dhaqtar ma sha Allah si fiican dadu xanaanayso uu bogsan doona siraade ha walaal tiyarede sumayna way ku dul dhimatay oo ku dul daashay wax barashana walaal way ku seegtay aniguna jeelka iyo isbitaalkaas aan ku dhaxdhintay saanu kolba dhinac u arareey siraade qof adag ayaa tahay xaalad ninka cilmi iyo hubkaasi sabab u yihiin waad dhex gashay bal iiga waran ninka iyo xaalkiisa de walaal ha wixii aan uga digayay un baa haysta xaalka reerkuna dawa ka walaalina kiisi maanta hubkiisi ku wax yeeloobay ee dhaqtarka u jiifa isaguna wax yaro fudud oo u maanta haduu sameeyo una jeelka u galeen waka ugu jira bal maxaa ku dhici la walaal haduu diwaan galiyo hubkiisa siraaday wax badan ayaad u sheegtay hubka inuu idinka diwaan galiyo anigayganaaba ogaa in badanood la hadlaysi kaligeedun ma hay aniga laftaydu waanu isla daalay maalintan baastoorada soo diwaan gashanayna waanu sheegay iraac maanadi laakiin wuu diiday xataa markii dambe waxaan ku yidhi war waa dudure eh soo diiwaan gasho aniga markiiba waa lay diiwaan geliyey waxana igumay qaadan waana ilbirqsiyo wuxuu sheegaasi haddii uu qaadan lahaa ma dhibkan baa nagu dhici lahaa ma waxaa soo dhiban maanta mari lahayn anigaba siraaday tirqi ayuu igu maqlay mar walba sidaasoo kalenu lahaa war hubkan inaga soo diiwaan geli oo inaga basri hubkan siraaday weligay waan ku baraarugsanaa khatarta hubka fudud degdegna waanigii u soo diiwaangeliyey sanduuqu ful leh miyaanan kaaga ridin axmed oo wax fiican ayaad reerkaaga u qabatee tala iskuma kaa sheegtee soo intaun odagayguna mugaran waayey allaylehe sanduuqa qufqulka leh waad noo keentay iminka hubka guriga yaalla aad baan uga gamay xalibay u sheeg siraad xataa sanduuqa furihiisu halka uu yaallo aniga iyo ilaahay quri inaan ognahay oo maana u baahan maxaan ku falayaa halkuu yaallo anigu sanuga kulahaa macal qolku yaallo laftiisa xidh alla walaal yaa sidaa qoysasku dhan nooga dhiga haddii sidaa loo wada basrinayo hubka fudud khatarta hubka fudud way naga yaraan lahay odagayga cilmina hadduu sidaasoo dhan waxii la fahmayo dhibkanba maan marayn xaliimo siraade ingiriisku wuxuu ku mahmahaa nafalayn the hard way maalin dhagooyd ayaan horta mahmahda kaa bartay soo horta imaad lahayn macnaheedu waxay tahay dhibka dabadeed ha waaye arki walaal waa inta dadkaba ka dhimane marka dadka wax loo sheego qaadan maayaan intaa dhib baa looga digaya iyaguna way ku siyaacayaan waa run siraaday marka dhibku dhaco ee ay mushkuladda la kulmaan ayay dadku wax qaataan bal iga waran goormaa laga yaabaa in la sii daayo cilmi horta ciqaabtiisa isagu wuu calfaday inay cashar u noqotana way dhici kartaa saakana aw cabdi baan la hadlo wuxuu idhi gelinka dambe la sii daynaya haddaynay wax isbedelin allah xalimo ilaahay ka soo furfuro maanta dhibkiisu aad buu badan yahay maadaaba uu inankiisina dhaawac yahay waa runta dhibaatooyin ku filan farquu ku haystaa maanta siraadee anigu waanida ka tegayaaye walaal waxoogaaga yarna iga guddoon kolley hawli idinkuma yaree walaalo maxaad isku dhibtay dhibaata ma jirtee bal hadalka joojiyo horta ka qadadba xaalkaaguma yaree waad mahadsantihiin walaal ilaahay ayniga abaalmariyo walaal khayr ayaan idiin rajaynayaaye ii soo sheeg marka ninkaasi dhakhtarka ka soo baxo cilmina waan u iman doonaa haddii la soo daayo maxamedow maadigii baa wadiga yara habsaanta saaxiib war iga raali noqo saaxiib xaafadda ayaan ku soo yara habsaamaye saaxiib soo soco hooyo keliya joogto qolkeeda iskaga jirtaaye maxamedow buugga xisaabta wax yar bay hadhay yar dhib saaxiib subeerow hullee khatar baa tahay saaka waan yaabayba markii macalli kugu yidhi xisaabtii subeer baa idinku sarreeye warniyo meena kaga soo wada qaadin cajiib warniyo shoo barasha ay ugu kaa laabnayd war haddii aan marka horeba sidaan wax u dhigan lahaa arday iskuulka caan kaaba noqon lahaa warniyow maxaa sidaadoo kale nin khatar ah meel xun ku baakin karaysan oo barakiga magaadhiban ahaa mahe saaxiib waxaa jira dad badan oo caqli badan
ومیلان مشودی هم فریا. سید عادیگی حسن آکله و ضحون انتقادن ایلا دراتی. ورسونی گا صاحبان عمر کی بس کرته. حسن و مکب قاین ایلا یار دراته. حقا کلا یار دراته. بلو حد کو هلا صدی. منی کچل قلهی. ای حباد اسکول فتی. ایلا دو ولا یار دراته. طلا عمر کو ساق عانم هل کی سیبو کب رابی داره. ورنی اونی که کدیگانی و صاحب کینه و دعای. ورن تای صاحب. کدیگا شمه حسن دیانا کچل. مرکا هلیس ایو قلای ولی به آنو قد دیگه این بدن سوبر هایی معد با کلا چوکته ها هایی سوسا محمدی را کلا چوکه هایی محمد ایو ورنو حافظ دینا ایگه ورن خیر هایی الحمدلله آد با الله وعنا ما شاء الله مالمهن هایی ددال کنو مایره الله ایدن گرب کلا ها هایی ساکه بد دیه سوبری ساگه حساب تی نوگو سری یا ورملا مد عیسو هوي سيدي هوري هدي كدب اللي يقصوا عاجي معي. أيوة واردينتو عيني الله يدين كوكولي. إيه هويو حسن حافظوا ذي كورن. كل ها تمو حنو مالين يا هويو يلا قصوا صاري دكتوركي. ويا سيرات من ساكو تقو حيقو تريجلك دم بالا قصوا صاري. مو تقنا هويو مصايقنا. سراد هذا لون لودي ماية لهرتها من عشينه عروتها من وجه سمية كاره هو يعشي ولا لك حسنة جرب كساق وصاعو هو يعشي فربنا وحنا وريا عنايا ده أبها بقى عن صدي دوح يسوي سجانو بدية حسنة وهو يتكل سجع عادو بفريسه أنت هذاك اللي ماها حتى وش يدين أيان حسن وارنتها مددي ودم بيسي سو تشاليو دخترون من دحينين الله محادي بني صومت سرادي عاو باي انكو بدقبنا سو هل كامو قد فردينو حسن آب اسكورن آب آد بانو في عانه امو كون بانو في عانه با علميو مدباتك وين باتشرتي حتى انكا حسن دخترك كسو بوقن كرويدي ديبكو وين ماتشرين سرادي هورتا وحبادن اياد يقدكتي ماركيو قل عدلاان محبوس كن نقضي سو مروال بها دالكاكو يقمسو لعيشرين مروان مروغان شري مرنا وان اسكو قسل شري هيا ابو فلنو ورن تشالكين وادي قايلة سوار كي ابو تشالكو ميال لارك ماه الهين الدبن لوغم عليو ابو وحي هردع كري ويدعاني وحي دموس دينو غارتقنا ها ابو وليبا انقو دادك اوردن وان وعي قلني يا خطر طهبك فدود ساو قدك تونا بلاغ انا كاقي عبد ياري ما انتو دون هردو وانكو كريواي مركو مغلي ابها باي منايا امي كان وكال لون يا عشادك سيحانا يبا ابو عبد ياري مهردا ياكو هايسا ها ابا هديقان كسوغي عبد ياري صدو كوغو حسابانا دوغي مالين كستا وي كاوي دينجر ابو عبد ياري وانيقان كولا تشوغا انو قبوان كوي حيصي عاوان شكو كاقا شاكيني عدالي را هو يا ابعاو مالا سيحدا ها هو يا والا سيحانا داد عشادة سفيعان ومعن تادو نميسو هيا هو يا وابلان وان دامينا يا فريد عبد ياري عناب إله هو كوغو مهدا سو سفيعان عاو مينين عشين سوبر و تال ادامه مرکز تو کنن حسن سوم با سو بخانه. ها صاحب، آبنا مسجد کن کودا بلنده. شایی گال کسی اسکو در راینه. صحوه یه نمره. آنو قوم ویسق با. آنو قبض دیو قوم ویسق با یه نمره. السلام علیکم. الله و احمد یه نمذیدی. و علیکم السلام سراد مو عنتهین. الهی سو ایده مرهونا. ها و ما شاء الله احمد ورال هو يسوي دي قني مو ناكسن دين ها هويو وين وناكسن هي اختركي ما كسوبها حسن ها هويو كسوبخه سو دافا احمدو انا حقن بو فديا صاحبك السلام عليكم علميو وعليكم السلام احمدو حسن يورا صاحب مو انت وما شاء الله صاحب وين وعانيدك سيتن والله انك حسن وما شاء الله صاحب اللي هبه كو سهله حسن وين وين دغسيس كسو نقطا ورني كان انا اركيا محسن با سو كم بوكسدي والله انا كادي بلبا سو مري اسغا يقو اسكبا حسنو ابو وحا سو ديبانا كو غيستي اسكي عفي ابو ادو وحبي ماد غيسني اني كان حسابتو كو درسن خطرتو هوب كولي علميو اما سوقف باسي سهلن او فدود اوغو نفواي هوبكا غوري يالا اي ان لحفتي هين احمدو اما سوقف باهورن قو اسكي غو كليا اما سو غلافن غار علميو هدا كديب ما هاي نوقو قرشو اه ان مدنا دمانتود وكواينا وذا مغلايه
horta hubka waan soo diwaan gelinayaa meel ammaanana waan ku hubsanayaa sanduuqii qufulayaadii sheegtayna ma ilaawini la soco cilmiyo sanduuqyada hadda laba ka dhig midaynu baaskoolada ku ridno iyo midaynu rasaasta ku ridno soomaalidu waxay ku maamahdaa mari dage allah dago laba jeeri dagana anaa isku dagay taa ha ka walwalina cilmiyo sidaas waa sida aan kaa rabo maasha allah axmedow mar haddii aynu dhammaystiranahay oon halka caawa wada joogno adaynoogu weyne inoo duce anugu waxaan odhan lahaa dunidu aafada hubkiiyo dilkiiyo dhaawaca qorya dad baa laga beelayo daluun iyo iil ku riday dhammaysay waxaan ku daray dallaalima siday ku tidhi dardaaran waxaan ka qoray hubkaa dabadaha la dhigo daleediyo yaar guryaha haddaan laga jirin dayaca wuxuu sii layn dad badan digniin sidaasaan u diray cilmiyow si fiican baad iyo maxamed ba u dhigteene dee imika ducadii taagantaha anaan inoo duceeya waxaan ku sii darayaa boqorkiina abuurtay oo adigaa u buruulleh aafadaa ku dhex baahday bini'aadminimeynu ku nooliyo bunduqa iyo rasaasiyo baastooladaha dhulka daadsan ee barta xoolo ku nooliyin bowdaasuu ka dhexaysa allahayow ka badbaadi bulshada caalamka oo dhan.